qadareemi kartaan hadda waqtigu ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqeynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa la yidhi dembi baad gasheen waana laidinka cafiyey. Doorasho dad badan hadaan aadno waxa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kale ugu muhiimsan waxaasi oo dhan ka muhiimsan xilliga doorashada dadban 2016-kii la aadayay waddankan doorasho waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aaday ma jirto. Qodobka kaleoo aan rabno in aan isxasuusino haykal dowladeeda dhisan baarlamaanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamaanka waa sharci dejin. Qodobka 47-aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la maraayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuca oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteediya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay, shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaanu ku hayno oo ah wax ka bedelida sharciga xisaabta siyaasadeed. Hal qodob aan rabaa inaan ku daro, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinkii iyo gobollada Soomaaliya codayn karo, runa idin sheega. Maanta waxaan idin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhaahdo doorashaa dhacaysa xiise weynay u qabaan doorashaa dhacaysa in la yidhaahdo tirada meel yacni dadka codaynaya waa lala yaabi doonaa. Waxaan rabnaa marka maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyey kan inaan ku socono. Aada u mahadsan taytalka dowladda waa la yaqaanaa, kala sarreynta hay-adaha dowladda waa la yaqaanaa, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa ku xiga waa golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka ku xiga. Marka saaxiibka annaga danihiisu u aaday waxaan kaloo weliba aan ka digaynaa oo xildhibaanada aan uga digaynaa dowladnimadu waxay ku dhisan tahay brotokool. Mar walba brotokoolkiina inaad ilaalisaan, kuma qasbanid meel walba inaad fariisatid, kuma qasbanid diyaarad walba inaad raacdid, because waxaad xambaarsan tahay karaamadii iyo sharafkii aqalkan ayaa dhabarkaaga saaran. Marka xubin ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka meel munaasab aan ahayn brotokool aan lahayn markay ka soo muuqato ihaanay nagu tahay. Waxaan leenahay waa ku celinaynaa annagana ma metelay. Waa mahadsantiin.